munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa dhagax dhigga suuqan cusub oo lagu iibin doono xoolaha nool waxaana dhismihiisa iska kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Muqtar Baare iyo isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ugu horeen daafurka munaasabadda ka hadlay wasaaradda Hirshabelle wax badan degmadan ka qabatay sida leerarka kale ee wadooyinkan oo wax badan iyaga naga qabteen haddana maanta loo dhisaayeen suuqii xoolaha ee degmada Jowhar waan soo dhaweynaynaa soo dhaweeyaha meeshaan la furayo oo ay noogu deeqday dowladdu Soomaaliya wasiir dowlaha wasaaradda dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabelle xildhibaan Cabdullaahi Yemani oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay in bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan kuwa xoolo dhaqatada faa'iido weyn ay ku qabi doonaan suuqan laga hirgelin doono magaalada Jowhar mashruucan way taabagelinayaan oo shaqo siin doonta federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle anaga labadeena wasaaradaha wakiil ka nahay oo lagu horumarinayo dhaqaalaha degmada Jowhar kaas oo lagu dhisay suuqii xoolaha oo si casri ah loo dhisi doono suuqaasoo wax weyn ka geysan doono dhaqaalaha guud ahaan Hirshabelle gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe waliba caasimadda gobolka ahna caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa xukuumadda Hirshabelle xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle dadaalo badan ay ku bixisay sidii suuqan looga dhisi lahaa magaalada Jowhar maanta waa maalin kale oo aad u weyn waa maalin aynu maanta dhagax dhigayno suuqii xoolaha ee ugu weynaa gobolka Shabeellada Dhexe caasimadiisa Jowhar oo ah caasimadda Hirshabelle suuq xoole oo ay u dhan yihiin amkaaniyaadkiisii biyihiisii xooluhu halka ay geli lahaayeen halkay biyaha ka cabbi lahaayeen halkay calafka ay ka cuni lahaayeen dadku meesha u harsan lahaa qaybahaas oo dhan ka kooban oo ah suuq casri ah oo weyn suuqan waxaa iska kaashaday dhismihiisa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Hirshabelle marka waa wax dowladda ka yimid waa xaggeeda waxaa fangareeyay oo qarashka siiyey midowga Yurub EU waan ugu mahadcelinaynaa la'aanteed hadday safarkaasis bixinin ma suurto gasheen inaan suuqan iyo suuqyo kaleba aan ka dhisno Hirshabelle dowladda Hirshabelle ayaa deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka wadaa dib u dhis aad u ballaaran iyadoona mashaariicdaas loogu faa'iideynayo bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle Cabdiraxmaan Xuseen Cumar wadane telefishinka dowladda Hirshabelle Jowhar